mar saraan dhaafiyay mar dhuudeed u dhaafiyay geedig ah baan ahaa geerguuraa baan anigu ahaa laakiin taariikhdiisu ceelku wuxuu ahaa ceel dee la isku hayo la isku dilayo la isku bambaana gagiidaa la isku riday bambaanay la isku riday sigaani maalintu bambaana halkaa ilay iyadoo geelu sidaa garoobada uu hogadayo halkaa dagaalka dhaco hal laysku qabsado qolaa cidi baalo ashiiba la soo aruuriyey godka ceyramo la isku guray galay salaadii qoraxdoo gabaabsiya anoo goraya la yeedhi galayga un midmid baa laga soo raacaa waxba nin calidhuux la yidhaahaba ceel camuud la yidhaaho ugaadeenku degan yahay oo ugaadeenu ku ogaaba isaaq degay meeshiiyo ugaadeenkiibao ka guuro calidhuuxna la yidhaahdo gabadaada oo ay salaan isu gabi jireen baa hal wataba kusoo beegmay ceelkii oo isaaqba degan yao haysto kaalintiisiila kusii daasaba hashiba afka lagu ifto hashiba olosho cidlaysla taagay artanay camuud iyo laysu diin ceelkii reer dalale raggii ciidda lagu duugay oo joogayaad cabbi lahayd caynabiyo hartimaabaa deedahay aloolulin laga soo aroori jiray waridaad iyo gadgumreed ka dhaxow oo daankan usoo talaabsan waa lagaga soo aroori jiray horta geelu beer walba de waa isagoo hawd buu ka iman jiray biyaha walwaareedka ka soo cabaa biyahaasuu iman jiray kuma noqon jiray walwaar xuduudka itoobiya adkaa dheer wixii ka shisheeya yuu kaga soo aroori jiray marba cunadu intay soo joogto markay baliweynta ka tagto markay xuduudka joogto markay dhaaftay itoobiyaba gasho yuu ka soo aroori jiray haggalna si leeg baydo guncad iyo qansaxa guncad iyo caramada iyo wareeri iyo wuxuu ka soo aroori jiray burcooyin geelu aadhigu isagu sideed baanu runtii waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa xilliyadii hore caasimadda biyaha caasimadda biyaha somalilan ayuu ahaa oo ingiriiskii wuxuu ogaa uu ku lahaa xafiisyo waaweyn oo uu ku ilaalin jiray nabadgelyada waxaa nabadgelyo xumada keenayana waxay ahayd xoolaha somalilan oo meel kasta ay joogaan ilaa itoobiya halkan uga soo aroora oo qaar ay biyaha ay usoo soconayaan bil usoo soconayaan waayo dhulka baraaga ma jirin ceelal badan oo iminka la sameeyeyna ma jirin wax baraageena ma jirin ilaa kilinka shanaad biyaha ay cabbaan waxay uuna ahaayeen kuwa caynabo runtii wuxuu leeyahay taariikh faca weyn buu leeyahay taariikhdaas rag badan oo daan ay xaamid iyo ka mid yihiin iyo rag badanoo ayaa kulley ka waraysan doontaano joogayda ilaa waqtigii ingiriiskii waqtiyadii ka horreeyay maantana nool waxaan se dee anigu aan inta aan waxbar aqoon ahaan iyo sida ay ogtihiin waxa dadka ku hadla magaca af-soomaaliga oo dhan ceelku waxay u yaqaaneen ceel faca weyn sida uu yahay oo taariikh leh waxaad ogtihiin baraamroog geeraarroo gabayo waqtiyo fog in laga halkan maaragtay magacan ceelkan ay dhextaal u ahayd oo uu ku jiray runtii taariikhah waxaa dhextaal u ah waxyaalo fara badan oo dad badan badbaado dad badan mujtamac ummad badan oo dee geygan la odhan karo geyga soomaaliyeed berigaa la odhan jiray ayuu wuxuu ahaa badbaado wuxuu ahaa ceel ilaa meesha la yidhaahdo dee doollo ilaa meesha la yidhaahdo ceerigaabo ilaa meesha la yidhaha burco inta u dhaxaysa wuxuu ceel lagu baxsado waa uu la simi jiray oo inta la simo cagaf la keen la simo ayaa waxaa fadhiisan jiray diyaaradaha ruushka waxaa la sheegay oo ay dad badani sheegeen odayaasha idiin sheegi doonaa inay mar wada fadhiisan jireen ama lix diyaaradood ama sideed diyaaradood kuwaas oo waxa agab qofka dadkaasu ay siteen la saari jiray hadday guri tahay hadday wax nooc walba la saari jiray iyada oo ay markaa ruushka ay yimaadeen waxay sheegeen inay madaarkan yahay madaar dabiiciah oo yaa sameeyey bay odhan jireen baa layidhi marka ay soo degaan runtii waxaa kale oo meeshan ay leedahay meeshan waxa weeye bogcaddan dad badan oo hadda gobollada joogaa ama waqti way dib dhacday oo kolley sidii berigii taariikhdii ay lahayd sidaad ku aragteen dhulka dee dhismayaasheedin aad ku soo aragteen inkastoo taariikhdii ay lahayd sida taariikhdeedu ahayd aanay u kobcin oo kor ugu kicin haddana waxaan odhan karaa dhulkanu meeshan waa meel waa bogcad barakaysan dhulkan deegaanka ah ee ku dhow aanan lahayn ayay bogcaddan u leedahay wayse dib dhacday oo taariikhdeeda iyo ficdeeda marka loo eegayo sida ay maanta tahay way kala hooseeyaan
idinkoo oo dee raggii waaweynaa ee waqtigaa jiray iminka sida markii aan weydiiyey odayaal badan oo xaamud iyo ka mid yihiin waxaa lay sheegay kolley in la dhisay soddonaadkii 1930-kii markii ka horreysay ingiriisku yimid in la dhisay baa lay sheegay halkan oo ahayd rugta booliska markaa ahayd dee maantana waa aragtaano waa dayacan tahadoo waa duusan tahay taariikhda ceelka caynaba waxay ahayd taariikh muddo fara badan oo aan iminka cidi garanaynin ceel ahaan u soo jirtay taariikhdaasi waxa weeyaan ceelkani wuxuu ahaa ceelasha lafdhabarka ah ee tirada yar ee somalilan ku yaalla biyaha ceelka caynaba waxaa xaggaa u xigay biyo ahaan waxa u xigay doollo biyaha doollood buu xigay biyaha doollood iyo caynaba iyo biyaha xagga waqooyigana waxaa biyo ugu dhowaa biyaha ilood ceelal iyo meesha la yidhaahdo haadla ayaa ugu dhowaa sidaas waxa uu ahaa ceel weligiiba waxa weeyaan dadka soomaalida ee xoolo dhaqatada ahay ay xoolahana ka wareysadaan biyahooda iyo maxay naftoodana ay ku difaacaan biyaha oo ay ku wareegi jireen taasaa waxay keeni jirtay in ay mangaranaani markii hore de waxay ahayd ceelkaa waxa weeyaan mahuraanka dadku ku xidhan yahay magaalo ahaan ilaa xilligiin cabdulxasan lakaxiyey dabayaaqadiisa ayaa magaaladeeda la aasaasay oo ingiriiskuna uu tegey gumaystay ingiriiskuna uu tegey marka sabdinstery ayay u ahaan jirtay ilaa xilliga iyo xilligiisa saddex iyo lixdankii markii degmooyinka la bixinayay ayaa wafdi laga soo diray muqdisho way yimaadeen dabadeedna halkii degme ahaan ay u sideen ayaa waxay isku dhaceen dadkii deegaanka ahaa iyo wafdidii ayaa waxaa soo dhex galay is-afgarasho la-aan dabadeedna cadh ahaan ayay degmadii u rareen oo ay geeyeen buu hodle oo markaa hal maqaaxay xilligii ka dambeysay 84-kii ayaa dowladdii soomaaliya ee siyaad barre ciidankii maxaanaad ayay dowladdii militariga ahayd ee dhibaatada badan dalka ka geysatay u aqoonsatay inay meeshani ay maxaanaad ayay degmo ahaan oo degmo ugu dhawaaqday 83-kii xilligan ka dambeeyey ee hadda horto aynu joogno dowladdii xilligii riyaalena waxay ugu dhawaaqday gobol dhaafayeen halkaa ka rari jiray subaxdii kulliyoon 8 baa ka duwi jiray 8 waxaanu saari jiray 22 qoys baanu saari jiray iyo aqalku iyo dadku 22 qoys yaanu aqalkooda iyo dadkooda saari jiray 8 diyaaradna way ahaan jiray 8 saasay u kala jeedeeno kaasay halkaa qurac markay takaanbay sidaa usoo jiran jiray markay laamiga agtiisa joogaanbay halkaa iga duwi jiray iyadana dee taariikhdeedu caynkaasay ahaynoo saasay biyaa haddii suudaan taagan ceelkaas baan ka warran waxaan taaganahay 45 booyadood oo mar wada galay isku mar loo kala wareejiyey iyo aniga biyaqaab isku saacad mar aan kala dambayn kala joojiya loodhan fayl u gala loodhan 45 booyadood baa isku mar galay 10 baa loo jeediyey 10 baa loo jeediyey 10 baa loo jeediyey 10 baa loo jeediyey halhalka dhibanna dhexdaa la geliyey siyaasaa xod maalka shicibkuna ku cabaya maal booyadaha ka sokow maalka shicibka ku cabay laandheer waxaa laygu dhaamin jiray laandheer waa la yaqaan ninkii yaqaano waa hawd meesha u dambay biyo caynaba laga qaado yaan ku cabi jiray 1980 halkaasaan ku cabi jiray biyo caynaba laga qaado laandheer baa ku cabi jiray ceel kaleba biyaa laga waay biyaa laandheer baan biyaa caynaba ku cabi jiray ceelkii caynka ahaa saa kuugu qurux badan yahay
ساكو وناكسن ياي لبا إيه تون بركضوض أو قاقابن إيه عافر بركضوض أو مدوى لبا لبا بقلو حلاط مركز شدو السمي وقوة آخر كينا هالكات إنجريس هوشا اللحات كالي اللحات كالي إيوحا حشاشدة كتصوبه الدونة يكسميه إنجريس ودب مقالب سديتا كازي جفت مركي هوري قول يروه قودا لغا دستا قول يروه قودا بلايس كالا جزونا وحا يسو كيي عرشان باي واحد هيد وابوه عرشان ملاهين وابهن قول عنسو سيسو ما يو دور يو ماركسي لقدوكس يو قرع من هلك دولة دغوصي حبالة مكو عركسي مركا هلك سيسك اي سيسر حبالة ماركت مقال دغوص حبالة يو يو هلك سكول ككلحو و هلك سو هنطقو عيرا بي هريريك يي وابوه هاي سيوك سهو يدي دورتن هلقو عرشانون بيكو عصان دهو يدي كيرك يقول وحو يين قال سو لاكتا يري وحي اساسا ومركا عدم ميرن بيهد مشت الرضا عيالك هاريري سو عدم سو قلو ساسا عدم يو مقال دورتن دي مركا سالا اساسا انت سيوك مقال دورتن اسماعيل بليدن مساجر قالك مركا يبي قيد يا جيمبر بالوريشي ليك بو جيمبر لوريشي يا جيمبر يا سو غاري بني كان العاب شو بريك دبي اي كاس اي بنيه وحال دول يرون جد بال دروي لا عبسي ودوريش وحالك سوكي عيلك عيل قالك عيلك دوشي سن دوجي سن سوكي هيدو العودي كاس لا عبسي ولا دوريش بريك دبا كان ورادو سوي dirtay dhalinyarada ku nool gobolka Sanaa ma aha qaar tahriiban bartaan ama gobolada kala ku bartaan ama gobolkoodana ku bartaan waxa uu yeeyeen gobolkan gudihiisa ayun bay joogaalo ay shacabkooda magaaladan waa magaalada taariikhiga ee sida eelkan caynaba oo kale waa eel muhiim oo taariikh dheer leh caalamka lagu yaqaan inta badan sida dadka deegaanada Soomaalida oo kale qoomiyado badan ay soo mareen laguna soo aroor jeeyay dhul badan oo ama Itoobiya ahaato ama dhul kale oo shisha ahaatee lagu soo aroor jeeyay runtii deegaanada magaalada caanaha aan ka soo sheekeynay oo runtii aynaan kaga soo gooyin karin taariikhdeeda waqti kooban ayaa magaalada caanaha si hore u soo sheegnay muddooyinka u dambeeyay wax aan dadaal xoog lagu jirtay si ay u babacdhigi lahayd magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliland magaalada caanaha ayaa halkan eegnay dhinaca arrimaha bulshada ka hana qaaday gaar ahaan dhanka waxbarashada biyaha isgaarsiinta iyadoo ay ka shaqeeyaan shirkado badan kuwaas oo isku jira shirkada leerka badar shirkadaha isgaarsiinta telesom iyo samtel sidoo kale xawaaladaha ka ah iyo waliba akhirta hawada nagala socota intaasii waxaan ku soo gabagabeeyayna barnaamijkeena xugmaal oo toddobaadkan inuuga yimaanayay magaalada caynabe xarunta gobolka salaar waxaan nala socodsiinayay wariyahayaga maslax saleeban oo halkaas inooga soo diyaariyay iyo dhamaan akhirta kale ka qayb gashay oo idin ku dhaafaysa sidaasi nabadgelyo